taliyihii ciidamada booliiska degmada shibis ee gobolka banaadir ayaa isku soo dhiibay ciidamada mucaaradka isagoo sheegay in uu gartay islamarkaana uu qayb ka qaadanayo ee isbeddelka ka socda magaalada muqdisho oo ay wadaan dhaqdhaqaaqyada ee mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada militariga ah ee diidan ee muddo kordhinta uu samaystay sharci darrada ah maxamed cabdulaahi farmaajaha ee muddo xileedkiisu dhammaaday mar uu hadlayana waxa uu sheegay saraakiisha ciidanka booliiska saraakiisha ciidanka militariga saraakiisha ciidanka sluubta iyo saraakiisha ciidanka nisa dhammaan waxaan ku baaqayaa waad u jeedaan magaalada muqdisho dhibaa ka taagan dhibka ka taagan waxaa waaye magaalada muqdisho dhibaa ka taagan dhibka ka taagan waxaa waaye reer muqdisho khaasatan gobolka banaadir dadka ku nool waxaan u sheegaa anigu isma dhiibin laakiin waxaan gartay waxa meesha yaalan garta waxaan arkay hooyooyin iyo caruur iyo dadkii reer muqdisho goolka banaadir deganaa lagu dul dagaalamayo hadafka dagaalka uu yahay mid oo siyaasaysan marka sidaas darteed waxaan garab istaagay oo aan u tagay oo shaqadii aan hayay anigoo ah taliyihii saldhigga booliiska shibis oo aan uga tagay wax meesha yaalo waaye marka waxaan garab istaagay walaalahay waxaan isku dayaa marka intaas kadib waxaan ugu baaqaa saraakiisha ciidanka booliiska raggi saaxiibaday ah inay soo garab istaagaan oo cadowga waddanka haystaan ka sifeyno sidoo kale saraakiishii soo dhaweysay ayaa goobta ka hadlay iyagoo u mahad celiyey sida uu u gartay in uu isbeddelka qayb ka qaato sidoo kalena waxay ugu baaqeen ciidamada kale in ay qayb ka qaataan isbeddelka ka socda caasimadda soomaaliya ee muqdisho saldhigga shibis walaalkeen kabtan farxaan jararay kaasoo maanta gartay inuu badbaadsho dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa inuu badbaadsho sharciyadda waddankiisa waxa uu u dhaartay ayuu maanta ka dhaweeyey waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa garashada uu gartay walaalkeen kabtan farxaan jalaaye runtii waa aad iyo aad farxad weyn noogu tahay maanta in nin dhallinyaro ah sargaal ah u dhaartay dalka uu garto inuu badbaadiyey dalkiisa iyo dadkiisa waa soo dhaweyheynaa boqolkiiba boqol kusoo dhawaa waan leenahay dadkaagii kusoo dhawaaw dalkaagii kusoo dhawaaw ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan waxaan rajaynayaa in farxaan lagu daydo taasoo maaragtay muujinayso soomaalinimo muujinayso garasho muujinayso badbaado waan ognahay shalay waxay meeshaan ka dhacay aan joogno waxa dadka maatida shacabka ah hubkii ciidamada soomaaliya loogu talagalay ayaa shalay waxaa loo adeegsanayay in lagu rido lagu baabaasho lagu cabsi gelsho in uu maaragtay madaxweynihii waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo inuu kursiga sii joogo waxaan idin leeahay saraakiishana lamidka ah saraakiisha lamidka ah kabtan farxaan waxaan leeahay ciidannimadu shaqsi ma lahan ciidanka soomaaliyeed waa ciidanka soomaaliyeed madab ma lahan nuuc ma lahan waa ciidanka qalabka sida ee soomaaliyeed waxaan leeahay ayax tag ee la reeb war sharciyadda ayaa mar walba sarreyhayse sharciyadda aan taageerno sharciyadda aan garab istaagno waana rajeyheynaa in saacadaha soo socdo waqtiyada soo socdo bahda saxaafadda aan la hadalno soo dhoweyno farxaan taliyihii saldhigga shibis iyo inta lamidka ah garashada ay garteen aad iyo aadaan u bogaadiheynaa soona dhoweyheynaa soo dhawo farxaan aan ku leenahay insha allah inta kalena waa rajeyneynaa inay soo dhawaadaan cabdikariim cali aadan warbaahinta goobjoog waqooyiga magaalada muqdisho